masha Allah khair ilaani siyo walaalahay wixii baraka ee soo niyeesteen way siiyeen bariis baasto bur sokor timir caano caag saliid ah khair ilaa siyo qofkii soo dhiibana jasaaka la khairan ilaahay meesha ku soo bixiyay meel ku badan ilaahay siiyo masaladaaba kuu filanayaan bisha barakeysan ee ramadaan wallaahi hadday waa ku sheegay may waxaa la iska rabaa maahano wixii ilaa muslimka ay soo dhiibi karaan waa ay soo sadaqaysan karaan waa kaaya ilaa xoogaa waan hayna ilmaka ilma adoona ii joogaan ilma kale oo wiil walaalkee dhalaasana iska tan yar oo habarta usoo tuurtana ii joogaan anakan ana xaaladeedi saana ay tahay maaho wixii muslimiinta wax ay soo dhiibi karaan walaalahay muslimiinta waxaa ka cuqsanaya ina waxay ii awoodaan ay soo dhiibaan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena ducada qalbiga qayb kale oo ka mid a maanta waxaan la joogaa walaashay soo dhow magacaa muno saalim saciid muno waxaa tahay gabar soomaaliyeed oo naafluka ah bisha barakeysan ramadaan ala galay sax yaa ku biila muno horta marka hore wallaahi ilaahay xaggiisa wax ka sugaa qofku biisha malaha qofkii biisha malaha waayahay ramadaana la galay wax raashina ma haysataa guri maku yaalla wax raashin ima yaalo qof ma shaqayso ana ma shaqaysto qof naafa ahay waa gartay wixii ilaahay siiyo aan cunnaa yaa kula joogo oo kula ceesho oo caruur ah caruur way la joogaan oo walaalkii dhalay habartooda dhimatay walaalkeyna wala joogaa caruurtaasaa korisaa caruurtaasaa koriyaa wixii ilaahay noo sahlana waa cunnaa marka raashin guri maku yaallaa raashin guri ma noo yaalo mana soo dhigano sabab maxaa dhexoraa tabar la-aan waa gartay marka hadda annaga wax badan ma hayno waxaan ugu talagalnay inaan raashin guri ku dhigno 25 kilo bura 25 kilo briisa 25 kilo sokora kartoon baasta caag saliid waxyaaba noocaasa guri ku dhigaynaa haddii intaasaan ku dhigno ramadaanka ma kugu filan tahay way u filan tahay wixii kale oo muslimka ay sii karaan ka dhiganaysaa bilbil waa gartay raashin beeli waxaa la iska rabaa khudaar imaha waa gartay marka intaasaan ku siinaynaa annaga inta kaleetana kulley waa iska heli doontaa insha allah insha allah insha allah yaba insha allah marka dad soomaalida soo dhiibtay annaga ma bixinayno laakiin insha allah annaga waa soo qaadna lebis maasha allah ya maasha allah waa ka qabaa jisaa karaa khayran ilaahay khayr ha ilaa siiyo insha allah marka raashin ka doono imaana moota no keenaysu waa ku dijinaynaa insha allah
ما شاء الله خير إلى نسيو ولا ليه بيح بركة سون يستين ويسين بريس باستو بور سكر تمر عانو عكس ليدة خير إلى سيو قف كيسو ديون جزاك الله خيرا الله ما شو كسو بيح مال كفضل الله يقصي مسألة ما بقول لنا يعني بيش بركة سنة رمضان والله يا دعوة كل شيء ما حال استروى ما هنا بيح لو مسلم كيسو ديو ترانوا أي بصوت دخيسة كرانا واقع يا. لا حوجا ونهاينا. صف إلمك إلما ضونا إيجوجان إلمك الأوبيل ولا الكيد لا سنة سكتان يرو هور صوت طرتنا إيجوجان أنا كان أنا حالة دي تانة بتاعي ما هو. واقع. يحي مسلمين توحي يسوع دي بكران. ولا لي مسلمين تحكم. أقصنا يا إنه وحي إيه أبو ذان يسوع دي. رمضان